بسم الله الرحمن الرحيم كلا وعن او وناكسن داوذي الميلو الباجوكتان كسو دوادا واركا هابي نمية تلفشن كاسها الكيبل تي في قد بدا ويدور كران واركا هابي نمية عاونا وحيك ليهن رئيس الوزراء حكومة فدرالك الشمالي حمسة عبد البري او كرمير كوتوغي حارون تحايا عدى النبسو قدى يسردون كغرانكا سودو كلانا دهف ريحا فيسكا قرمغل كددوينها حلدبا ندا قبل كددوكم التلبارلمك فدرالك الشمالي oo taageere maamulka cusub ee loo magacaabay gobolkaas kaasi oo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shir gudoomiye kulan u yeeshay gudiga joogtada ee golaha su'aalana lagu weydiiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobadaas iyo kuwa kale oo dheeraad ah ayaan idin haynaa daawadayaal soo dhawaada ma ogtahay in internetka shirkadda golis ay ku keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaasoo gabi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka go'in internetku shirkadda golis waxay diyaar ku tahay inay ku geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 81 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkan aad kula xiriirtid mar walba kusmaha madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyay kulanka ay la yeelanayeen gudiga joogtada ee baarlamaanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre taas oo lagu weydiiyay su'aalo sadex ogtiin bakal fadhigan saddexaad ee baarlamaanku wuxuu ku saabsan yahay ka shaqaynta arrimo muhiim ah arrimahaas ugu horeeyo wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale to korjoogteynta iyo wada shaqeynta xukuumadda iyo golaha shacabku ay ku metelayaan shacabka Soomaaliyeed oo ah in warbixin badan uu ka helo goluhu ee xukuumadda wayo in waxyaalo badan waxa loo baahan yahay in si wada jir ah loo gaarsiiyo meelaha ay marayaan shacabka waxaan ugu muhiimsanaa arrimahaas in laga dhageysto xukuumadda ee golaha wasiirada warbixino ku saabsan haday ahaan lahayd arrimaha quseeya la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta ee ay xukuumaddan horumarka badan ka sameysay iyo haday ahaan lahayd arrimaha sare u qaadista dhaqaalaha iyo nolosha ee shicibka iyo haday noqon lahayd heshiisyada caalamiga ah ee ay dawladda federaalku la galeyso ee dunida inteeda kale oo ay wakiil uga tahay xukuumadda in arrimahaas oo dhan ay gudigu u soo jeediyeen ra'iisul wasaaraha inay warbixinada noocaas u diyaar garoobaan wasiirada xukuumaddu kolba wasiirkii muhiim u noqda inuu yimaado golaha ee lagala hadlayo waxyaalahaas quseeya Soomaaliya iyada oo runtii ra'iisul wasaaruhu waqti badan uu gudiga joogtada la qaatay su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa wada shaqeynta xafiisyada hay-adaha xukuumadda iyo baarlamaanka wada shaqeynta saan ognahay waxaa la hakiyay ciidamadii qoryaha waaweyntay iyo ciidamadii la socday istaafyadii tirada badnaa ee dadku wateen maadaama la hakiyay ayaa waxaa laga wada hadlay xildhibaanadu qaabka ay ula macaamilayaan hay-adaha amniga iyo waxyaalaha kaga soo kordha sidii ay si ku habboon uga gudan lahaayeen waajibaadkooda dhammaan su'aalihii la weydiiyey ra'iisul wasaaruhu iyo warbixintii isaga laga rabayba si aad u qurux badan ayuu gudiga ugaga jawaabay waxaana la isla gartay kolba sida ay noqotay ugu habboonaato wasiirada laga rabo warbixinada inay soo gaarsiiyaan golaha in loo soo gudbiyo xukuumadda inay xukuumaddu soo gudbiso codsiga uga taga gudiyada ay quseyso ama baarlamaanka si guud intaba inuu kula dardaarmo ra'iisul wasaaraha wasiirada inay dowrka ugu habboon ee la shaqeynta warbixinada muhiimka u ah iyo wixii laga qabo wasiirka kolka isagu shaqada ku jirta nooc kasta oo ay noqdeen su'aalaha la weydiinayo inuu diyaar u noqdo waqtiga ku habboon runtii golahu iyo gudoonku wuxuu u mahadceliyey
رئيس الوزراء وأن هري لغوسي شيئين كلن كمانتا لكن حاليون رئيس الوزراء أشياء جاي قدومي هقولها شعب إنه لا كل ما قدي جوك تدا رئيس الوزراء رمت تاكو أمانة ووقت جي لاقب طيب هري كيمت سؤاله لويدية يضح لمن قدي جوك تدا سؤال بدنا ويديان سؤالها سؤال حريري إنه وحلا ويدية حال ذا هو تنكو مرايو إيو أن أرمها لدقالن كارجع حسده قولها لقى قاري يملها إمرأيان يوحى الله في ليه مستقبلك إن لقوا صاف شرا لدقالن كخوارجته فرنت يسقونا سدة فرن أو أي ذلك هاين قديقو أيوه هلا أرمهاس قديقونا وحي شجعن لحساب تنكا أما إسحق رئيس قال جرب حكومته إنه النقضاء أن مين لقوا در ترجلين هيو كلمه كجاءدا قرها شعبك يدن أجن هاي خلفت جي كان كوري إن جد جديد الجوكتة ده يقاله هو أيكون مشغول سنين شروع آليات هرتبين أول حد وضنك أو أيكون حناين الرماه دين عفنتا الرماه سكورة تجا أو كل كعنت اللي قلت جري لكن أي نقدن تا خلفت جان سدحات إن سؤاله أي كبد الأذان رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي حمزة عبدي بري يا كرمير كتجي حرنتها يا عدا نبض سجدة قرنكا النساء وحاسد وكلدا فري حفيز كجرمغل كدد وينها كاسيو قبض دونا عبشوين كدد وينها إذا سكدي رئيس الوزراء وحوا ماني دور كها يا عدا النساء نبض جليدا الصومالية بانت ومالين كله وهمتي قولوا شعبك الصوماليات ومالين كأستيسن طلابه ونعكسنا نهاري ودغنا دينا أديك بلشدة شعبك أنت سوماليات تبع ليسن هل كان وحان كسب وقناي حول وذين هذا ورنتي شق أذك كجرا هذا كهر في أكتوبر أيه قولت تعالى يا جريمة دي كده عضي دكتهين زوب إيو شعب في مساكين تها وحكوية اللوبي حلي جاس أيه وحكي كشقينين هبين يمالين وتجناين إني بتباديان نفف بدن أو سوماليات أو إلهي وكوب بتبادية جامعة هذا لكن مر كان هم كانوا هني مت ظروف أدو أذك أيه هيسي أو أنا لو أي نلو ذاكين أنا ونا ده حنا كوسو عرقني ظروفها أتقرن إنسان أيه وحياة اللي مر كلا فيريو إمرجنسية صدح سريرات أولي بعد مدرر لاستعماله وكلية أي سي يو دعيان أدي أدو كومنيت وحا عن مركز سلا عرقناي ونو عرقناي إنا إلقى مارمان تهي إنا أدقى أغنو سيديا وحوة قبل الله مركا حلي قاس لقى باللابو هول قلكي إيو ددالكي لبلابي ما أنت هايو مرد علي وقول أدوين ما أنت وحان جوغنا إنا هديلا إذا أقول لك حديقة إنه إن هل كان لقى دي سحرن وين آدي آد أقيم بدن أو قلب كهدي وضعته هدي شلي أي هيد صدح سريرات ومدرر لاستعماله وحرجينا إلى أفرتني وتضرب سريرات هديلا إذا هذا عصب إن أي ينقص وكرد دورا إن شاء الله تعالى وحرجينا هدي أي سيود ت ت أي إلى أيو إنك بدن صدن عنك جرا إن أي فرصة ظروف أذاك أي شيء تهاد دينا نقولنا وده ماذا أقوله رأي؟ أقوله أنا أحسن إن كم نقولنا أيان كتلة قلنا وأنا كم نقولنا إن هدي لهيرات. أنت أصلا هو حسيم عانيني. وحوى إن رنتي وحلا وفرحة. بسمعس يو قلب كاس. أنت بوحي كتمد وهنتي شعب كصوماليات كتمد. وهنتي دولة الصومالية كتمت ووحنا أننا قلنا ما هو وح عدنا يوكل ما يسمع وح توكسي يجمع هورس كل يوم معها ووح كل يوم شعب كصومالية يدولة الصومالية أو يسوي تجي أو يسكال ما يستي أي كل سنة يعني كنتي وحنا ما هذا علينا يا إن الله أنتي كقريب غادتي كود هذا شيء جوان كاس غادتي ما أنت ينسو جالس هلكن أنت عارف إنها يعني وما هذا علينا وأنا أقول بشارين يا شعبك الصومالية هدي شلي أو أخبر الشذي عن وحكة قبرني وصدق كنوا معلن عن هول قليني
maantan meeshan joogno waxa waaye waa daryeelkii bulshada iyo caafimaadkii marka adeegii bulshada ayay dawladdu ayay bilowday kan kaliya ma aha martiri baa soo socda insha allah asagana oo haddii ilaahay ilaaha asagana xarumo noocan oo kale ah ayaa laga samayn doonaa marka way sii socotaa bangigii dhiigga hadda la furi doonaa insha allahu tacaala oo aan rajaynayo inaan bal horta dhiiggayga shacabka soomaaliyeed anigu inaan ugu tabaruco qofka ugu horreeya inaan noqdo oo insha allah u shuba marka waynu guulaysanaynaa meel fog baan ka nimid laakiin maanta waxaan taagannahay meel wanaagsan oo rajo iyo hididiilo leh oo aad u wanaagsan aan taagannahay ergeyga gaarka ee xasilinta u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay xasilinta deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waxa uu ergeygu ka hadlay gabagabadii shirka waxyaabihii kulankaasi looga hadlay bismillahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waxaan dhowrkan maalmood waxaan safar aan ku joognay magaalada baydhabo caasimada maamul goboleedka koonfur galbeed run ahaantii intii aan joognay waxaan la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka mudane cabdicasiis lafta gareed iyo wasiiradiisa waxaan soo booqanay barakacayaasha iyo dadka iyadooba weli mataqaana operationadii aysan bilaaban ay saameeyeen barakaca iyo dhibaatooyinka ka jira degaanada waxaan la kulannay wasiirada ee khusayso arrimahan iyo ciidanka boliiska taliyaha iyo taliyaha ee muxuu ahaa xoogga dalka soomaaliyeed si aan isula meel dhigno baahiyada loo qabo xasilinta oo ay ugu horeyso abaabulka xoreynta xasilinta amniga cadaaladda maamul kumeelgaara u samaynta wadahadallada iyo dibu heshiisiinta mashaariicda ka faa'idaysiga ee nabadda iyo horumarka iyo ugu dambeyn in muxuu ahaa loo sii gudbo mashaariicda horumarinta waqtiga fog maamulka fog isdoorashada iyo caadi ahaanta nolosha in sidaas mataqaana geedi socodkaas dheer sidii muxuu ahay loo qaadi lahaa waxaan runtii isla falanqaynay oo isla meel dhignay baahiyada sida mataqaana ay arrimuhu u kala horeeyaan sida loogu baahan yahay raadin dhaqaale iyo resource mobilization sida loogu baahan yahay isuduwid iyo jid islaqaadid sida loogu baahan yahay in beesha caalamka iyo dowladda soomaaliya isku aragti ka noqdaan arrimaha xasilinta runtii arrimahaasoo dhammo si wanaaga oo is-afgarada ayay noogu dhammaadeen waxaan runtii aada aan mahad ugu celinayaa madaxweynaha dowladda koonfur galbeed mudane cabdicasiis lafta gareen iyo wasiiradiisa iyo agaasimayaasha iyo taliyayaasha guddoomiyaha maxkamadda dhammaan intii macluumaadka iyo daraasaadka aan ka qaadanay oo runtii qeyb weyn ka noqon doona diyaarinta iyo isku dubaridda barnaamijka xasilinta dowlad goboleedka koonfur galbeed aad aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ku matala gobolka gedo ayaa waxa ay taageereen maamulka gobolka gedo ee uu soo magacaabay madaxweynaha aan tegi karin gobolkaasi ee axmed maxamed islaam axmed madoobe waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka jubbaland u magacowday gobolka gedo labo xildhibaanadu waxay u soo joodinayaan bulshaweynta gobolka gedo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay saddex xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan maamulka cusub ee gobolka gedo inay la yimaadaan hufnaan howlkarnimo dheeri ah si saxna u gutaan waajibaadka loo idmaday afar xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka ah dowlad goboleedka jubbaland inay si deg dega u fasaxaan dhammaan mashaariicda gobolka ka xayiran si bulshada gobolka ugu faa'iidaysato shan sidoo kale xildhibaanadu waxay soo joodinayaan in amniga iyo kala dambaynta gobolka gedo si buuxda gacanta ugu soo dhigto dowladda federaalka ah ee soomaaliya maadaama qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ay hoos tagaan dowladda federaalka ah ugu dambeyn xildhibaan nuur axmed diiriyo oo ka mid ah xildhibaanada maanta war-saxaafadeedka soo saaray ayaa waxa uu bulshada halkaa degan ugu baaqay in ay la daawadeen intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixiin akhbaraadka caalamka iyo kuwa soomaalida baan idinkaga haynay inta warkan war lamid aynu ku kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo